Kedi babaro ko hepsi de in tapadan kovalete tuğlete gen kosumalada. İn kasto isi kelederi yiyin hatana halat da kovaladan. Ayyallaka da irine ya hukumete tuğlete gen kosumalada. Uhu gasara isa awinta datken aya var tuhut samisa ya dawana sihse labo bokulu milyen. O logu samayinu ya biyaddaani ya garsin ta gargarkan nuhyedi sekeleduwen. Wa ino hukumatu samaysi gudi soru sidu wula suhun doona halatan. Iyado isi do kalana hukumete tuğlete gen kosumalada uka utsati tuğlete dahi. İnay qaybti da ka qada ta gargar loo fidinayo dadka ayaa baartu saameysay dowlad deegaanka Soomaalida sida waxa warbaahinta u sheegay Ahmed Yasiin Sheekh Ibrahim wasiirka xafiiska maareynta khataraha iyo koortaga masiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta shir jaraayd ku qabtay xafiiskiisa jigjiga iyadoo marka dhibaatada abaarta iyo culayskeeda laga duulayo waxa way dawladdu qorsheeyday qorshihii laga hortagi lahaa ee laga jawaabi lahaa dhibaatada abaarta ayaa maarta la dejiyay dawlad ahaan markii horeba ee qorshahaas waxa lagu bilaabay in la dejiyo maartay qorshe drought response plan oo ah qorshaha laga hortagayo ama laga jawaab celinayo dhibaatada abaaraha qorshahaas markii iyadoo laga duulayo oo daraasadkii la sameeyay iyo qorshihii lagu binay daraasadkaas iyadoo laga duulayo golaha wasiiradu wuxuu ansixiyay lacag 200 milyan ah oo dheeri ah in lagu kabo dadaalada maarta ay lagu dhimayo ama lagu yareynayo waxyeelada abaaraha wasiirka ayaa maamulada gobolada iyo degmooyinka deegaanka farayinay si buuxdo loogu adeego shacabka ay abaartu saameysay geesta kalena Ahmed Yasiin Sheekh Ibrahim wasiirka xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa beesha caalamka iyo cid kasta ugu baaqay inay ka qayb qaataan gargaarka loo fidinayo dadka ay abaartani saameysay waxa laga marmaanaa bulshadu inay ka wada qayb qaataan dadaalka lagu la tacaalayo dhibaatadaas lagu la tacaalayo waxaan marka ugu horeysa macnaheeda degmooyinka maamulada degmooyinka waxaan iyaga ugu baaqaynaa in ay activate gareeyaan ama ay bilaabaan qorshayaashi lagaga jawaabayo abaaraha in ay bilaabaan sida biyo dhaaminta iyo wixii la mid ah inay bilaabaan dabcan iyo ku xisaabtamaya marba wadciga ka jira deegaankooda iyo ku xisaabtamaya inay si xilkasnimo iyo xijaalnimo ku jirta ay maartay ugu adeegaan dadka deegaamadooda laga yaabay inay ku tabaaloobaan abaaraha sidoo kale bulshada caadiga waxaan ugu baaqaynaa maadaama arrintan arrin maartay ay tahay arrin binaadnimo oo dadka in la soo gudboonaatay ay tahay waxa laga marmaan inaan iska kaashano dhamaanteen gaar ahaan marka dadka ganacsatada jaaliyadaha dibadda ku dhaqan aniga is abaabulaan oo qolo walba deegaankeedii wixii gacan ay ka geysan kartay inay ka geysato si hagar la'aan ay maartay inay dadkoodii u soo caawiyaan u soo gacan qabtaan oo ayna macnaheedu ku halaynin uu dadaalka dawladdu ay wato beesha caalamka iyadana sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa maartay maadaama arrin bini'aadamnimo oo aad khatar u ah ay deegaanka ku soo fuqud leedahay in iyaga laftooda ay kaalintooda ka qaataan oo maartay hay'adaha arrimaha bini'aadamnimada ka shaqeeyay ina ku mashquulin oo kaliya dagaalada ka socda waqooyiga dalka balse ay maaratay tixgelin siiyaan iyo mudnaan ay siiyaan dhibaatada abaaraha inta badan gobollada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xaalada kala duwan laga soo sheegaya oo abaareed inkastoo ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu wado dadaallo xoogan oo loogu fidinayo gargaarka noocyadiisa kala duwan dadkan haddana abaarta ayaa muddo inay ku sii fidaso inta badan gobollada dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Cali Ibrahim Television Korea Jigjiga